نغي جيلي وادري وصوب حي طلنكي تمايو كوني سقال بغولية سقاشن كي مركي دولدي لك على الدغي أي صوب حي مالن كدي سقال كي بالك على الدغي طلنكي نو صوب حي أخي مبادن أيو أتنك هاللي وحونا أمر خاتفور إياكا أوري وعاكو جيلا مدداها إيادو جيلي يددى يوكالي يوكا هاللي موتي مدد دونيين كالي واطح أدو دارة ديسيو دحل كيسة تشوغو عندي ورد وغبحين هدي أغل دبكا قلو oo sida dalxiiskii daala quruxda ugu kacay daawashada ka maragtahay markuu gabigii soo dumo daaqadii iyo albaab iyo dusha sare ka soo ruqo dambas iyo markii qiiq degelkii ku soo haro inaad dariska wacato dhiigaagu diilo damiyay tidhaahdaa digniintoosa maahee nin hurdow mar lagu dagay waxaan uga dan leeyahay haddii dawladdii xala shalay onagu kala diray laf qur-aanka duugtiyo dufaharay miyaa jira dabdaldee timaadaa jihaatae maxay dhale dadkee shidin ma baxayee dadkee shirin ma joognee nabaddiiyo dunteediiyo daacaddiiyo xalligiinee shacabkana dambeeyiiyo dastuurkiiyo sharcigiinee nin cadaalad dooniyo dulmanaha xaqiisii dayaxmaan la sixi karin dhaqaradii iyo nabarkiiyo hurgumadii iyo doogaha dusha nabarka kulahoo dusha madaxda kulahoo duugoobaan la dhayi karin dilka iyo baroortiyo degallada rugmadayo dhex waliba ku leatiyo maydka daasan tubagiyo iyadaan la bixin karin mabdi iyo damiirkii dadka fiican qaarkii kadidaan la heli karin hadday dhaga dalooraan dal baan cidi ka yeelane allahayow maxaan digay maxaan doodayo oo idhi laga leexay dawgii jidkii waa la daba maray gobanimadii laga jirub kala daadsanaantiyo waxa noo dambeeyiyo maxaan qoray duruusoo maqlaa nolol ku daawaday maxaan idhi durbaankiiyo dadka madasha laga tumay dadka madasha laga tumay waa daran malbeenoo dadka waa la sirayaa lexda mani ma kala oga doogii abaarte maxaan idhi dayaxanay walleexerada duri iyo dukaankaaga buuxaa ma dhowna cida kugu duri haddii woobka taado amay daacullaha iyo dabayoodka mirato dugsi xerada lagu furo dararkama sugaayo horay doobigeedii gunta uga dalowsheen dirdiirti raacdee maxaa laga dambariyaa markaan idi ka daba qabo daaday weelkii buuxaye ma ahayn jiraahan daawo buugga koowaad wariyana ka daalaco ninba meesha daragu daajaahashiise ka dayaxay waxaa sugi raacda uu ku daaliyo ruqooy dabada ila qabo digsi karay dabbaashiday darajadiiyo sharafkuna waxay hadal ka daaxaan marka dul yimaadee kuwii kugu dahaaraa doonidii adsaarayd dakhalkiiyo shiraacii markay kala dilaxsheen iyadoo aan weli degin duufaanna u xabsiya iga dega haddaad tidhi asay daacad kaa tahay iftiin inaad u baartaa mar horaa la dayrshee bal in shacabka doorsamay dadka qaarkii laga helo kuwa dhaxanta kaa dada heedaha ku soo durub ku dartaa kitaabkiiyo duruustaan ka bixin jiray jiilada dadweynaha aan furfura dabayshee xog kalena ku soo durub daacadnimiyo waxuu sheeg ruuxii isugu dara doqon baa ilaa weyn guddabaadigiis iyo
inkastoo lix dayrood dadweynihii ku baaba'ay dabargooyo lagu dhigay nagee geeri waa diray. jawaab daahday baa timid. intaan sugayay doorkan mar baan idhi dalkoo dhani qalin iyo dawaad ma leh. mar baan idhi duqiibaa saxiixii ka daalo waxaa dibadda ugu maqan kaatun magaca daaba ah. mar baan idhi dad baa jira dukumentigiisira markuu seexda daartiyo daaqaddiisa kala baxa. mar baan idhi dubaha culus deg deg inuu usoo rido taal u diiday baa jira. mar baan idhi ka daawee sixir qalin daraalo ah ayaa laga durduuray. rajo dabargo eed iyo inkastoon darxumadii maansana ku soo daray gobonimo la daba guray goolgiban mar qaraxdaye marun baa dib baa dhacay. ortoo marun baa dib baa dhacay. daraad laba kaxlayntii markaan sugayay daawiyo irbad cudurka lagu duro ayaan dabaka ruufkii dib usii xambaartee. intaan diriirkan cawleed dambasama ka sugilaa amaan dacar ma gowstaa haruug daafa laaca ma arkina duqay weli miska gooyay dacashii docda bidixda uga tiin. masahada dadaalee khudbadaha duxdoodiyo isma doorin hadalku doonaani oran jiray. weligii haddeexde dudumada sideedaba dugsi baan ka sugayaa dareen baana igu jira. markaan diga rogtow idhi xeradaada lama dego alla durugsanayda duqda beer u weyney marka dulcu kaa go-o booqashada dadkuu yimid ma u dibad baxdaayo awrada adoon dadan soryo magu deeqdaa. dankuudiiyo ujeeddada doqon baa ilaa weel andarbaarankaygana ku lifaaqa doodan. dowlada shisheeyiyo dibadda iyo gudihiiyo dalka iyo dadkiibaad dareenkooda kiciso. wixii liifa daaraa intaad damisay baa tahay dayax keligii muuqdee. wax dhan darajadaad iyo mid laguugu sii daray dadweynuhu ku heesee maanta adiga doorkan. hebel baa wax dumiyiyo hebel baa daraa iyo hebel dowladdiibuu dastuurkeeda jabiyiyo hebel baa qabiil dumay hebel baa dalkii dhacay hebel daacad ma ahayn hebel baa ka sii daran huuhaadi dibaddiyo dadka aragtidiisii layska wada dabooliyo doqon iyo fariid iyo da' kastaba ha sheegtee waa la wada dareershoo dowladdii abaa haray. rag kastoo dalooshaa dibna aad ka hadashoo daacaday sugaysaa. dulmigii iyo xajiintii bal inaad daweysaa naf kastoo dareen lihi kaa daawanaysaa. wax kastoo la daashaba goddalooladooda hadhow dalab u yeeshee. haddii dibi la gowraco geeski kama dambeeyee daahnaya wax nooshee. qalinkii ku daalaya wax dardaarankaygii u ah kama dambaystii ama raac dadkii aad la ahay dul iyo diir ilbad iyo lifaaq duna ama beesha diirshihii xaq intuu ku kala diray cudurradiina diri jiray daaweeye noo noqo. raggii hore dagaaladu waa u kala dugnaayeen ama dawliskii iyo dadaabkii la soo noqo ama doosha kuu xidhan la dabaala waaya. laba dani kusaysaan xiisahoodu daaline damaashaadba maaline bal in qurux la daawado qalinkaagu waa dahab. qofka nabarku daasho damqadaano moogee dhiig colaad ku daatiyo dibjigiyaan ka dharagnee ducaynaya allahayow duceeyaya allahayow duxdii nabadda soo celi. aamiin. duceeyaya allahayow duxdii nabadda soo celi.
كاسنا وعوها نبي قيلي وادري وصابحي كنايو طبان كيدي كل يسقال بقول يسقاشا وقبل سيكين ودنبيين ولله أنا قاو حرقني